arornimow wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan uu codkaygu ka soo gaadhayo. Waa subaxnimo axad. Barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan qodobo idin xiiso gelin doona. Waxaan iyaguna ka maqnay in kaalintii maqalka heesaha ee aanu subaxnimadani saaka aanu idinku talagalnay uu aad ku dhegaysan doontaan bartamaha iyo dhammaadka barnaamijkeena. xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa bulshada oo waxbarata iyo dhalinta oo lagula dadaalo. Waxbarashadu waa jidka keliya ee lagaga bixi karo dib u dhaca bulsho ee arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, iyo horumarka kale ee bulshadu inay hoos u dhacaan. xubintaasi waxay noo haya Faisal Axmed Xuseen. maskaxda iyo garaadka si habaysan loogu shubo macluumaad iyo aqoontayaysan ayaa ah ta keliya ee damiin ka noqon karta inay bulshadu ku noolaato nolol aad u baraare iyo reynrey badan, iyagoo halkaa kaga xoroobaya lahadhnimada iyo dib u dhaca aadka u daaran ee bulshadu ay dhexalsiiso aqoon darridu. haddaba sidii aynu u gaari lahayn inaynu xaqiijino nolol xariir ah, waxaa laynooga baahan yahay inaynu la nimaadno dadaal iyo karti dheeraada. hawl iyo arrin kasta oo la qabanayo waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku salayno aqoon. bulshada taageersata aqoonta waxay dhexalsiisaa firfircoonaan, hawlkarnimo, maskax furnaan iyo musuqnacayb. qaadashada aqoonta ayaa ah xalka keliya ee bulsho ama ummadi kaga hortegi karto dhib kasta oo soo wajahda, hadday noqoto mid kaga timaada deegaanka amaba mashaakilka bulshada ka dhasha dhexdeeda. tirada dhalinta waxbarata oo kor u kacda ayaa ah mid hoos u dhigi karta dhibaatooyinka ka dhasha aqoon la'aanta ama aqoon darrida, sida caydhnimada, dawarsiga caruurta lagu shaqeeyo, dilka iyo dhagarta dhacdooyinka ugubka ah. dhalinta waddanka u soo kacaysa oo ay duufsadaan maskaxdooda kooxo danaystayaala oo jecel dhibta qaxarka iyo qalaalaasaha bulshada. bulshadu waxay noqotaa mid aad u bisil, dhexgalna leh, awoodna u leh inay la macaamisho ummadaha kale ee caalamka ku nool, halkaasoo ay isku weydaarsan karaan wax kasta oo faa'iido iyo anfac u leh, hadday noqoto talo iyo tusmaynba. waxaa bulshadaasi aad ugu fudud in ay kala shaandheeyaan, kala hufaan, kana la bixi karaan wararka soo gaadha ama ay maqlaan ama goobjoog ay u ahaayeen dhacdadaas inteeda saxda ah ee caqligalka ah iyo inteeda kale ee been abuurka ah. waxaa dhab ah in bulshada taageersata aqoonta ay ka xoroobayso jahliga degay ee ragaadiyey quluubtooda iyo maskaxdoodaba. waxbarashada iyo aqoonta oo lagu dadaalo waxay kuu sahlaysaa in aad barato afafka, dhaqanka, iyo caadooyinka ummadaha kale ee ku nool adduunka inagu meersan, adiga oon u baahnayn in aad ku booqato waddamadooda. horumarka dadaalka iyo dabagalka iyo baadhitaanada cilmiyeed ee sida xawliga ah adduunka uga socda suurtagal ma aha inaynu la jaan qaadno haddii aanaynu marka hore ahayn bulsho nolosheeda ku soo dhistay xasilinta aqoonta iyo ku tiirsanaanteeda.
bulshadu ama ummadi waxay dalkeeda dadkeeda diinteeda dhaqankeeda iyo taariikhdeeda soo jireenka ahba ee ay leedahay ku ilaashan kartaa marka ay tahay mid markeeda hore fahansan inta keliya ama xalka keliya ee damiinka noqon kara dhowrista xurmooyinka ay kor ku soo xusnay inay tahay aqoonta oo la kaashado oo keliya korinta tayeynta iyo kobcinta garaadka dhalinta u soo kacaysa dalka ayaa ah mid u horseedi karta in ay ka faa'iideystaan khayraadka eebe u guudigay deegaanka ay ku nool yihiin iyaga oo halkaa ku ogaanaya wax kasta oo uu rabo inuu ku intifaaco ama ka faa'iideysto xaqiiqadiisa dhabta ah iyo xisaabta uu ku dhigan yahay taasoo u suuragelinaysa inuu ugu noolaado dhulkan guudkiisa si taxadir iyo fuuljignaan badan maadaama uu yahay qof aqoon u leh shayga ama waxa uu rabo in uu ku intifaacsado ee ilaahay dhulkan guudkiisa u dhigay ee ka mid ah khayraadka kala duwan waxaa kale uu ku ogaanayaa arrintan in uu yahay ibni aadanku noolaha keliya ee adduunka ugu mudan marka la barbardhiga loo eego noolaha kale xubinta labaad iyo barnaamijkeena subaxnimona waxaynu ku soo qaadan doonaa in aad saacado badan shaqaysa kuma xidhna in aad guusha aad gaadho xubintaasi waxay noo faahfaahinayaa sacad axmed caydiid agaasimaha fulinta shirkadda shofid ee dalka kanada ayaa sheegay in guusha gaadhisteedu aanay ku xidhnayn saacado dheeraada oo aad shaqaysay habeenkii oo aad shaqadaada ku weydo samilayl ludkii ayaa farinuu barta twitterka ku faafiyey ku sheegay in shaqo midhadhal ah oo uu qofku qabtaa ay muhiim u tahay guusha laakiin ayna saacado tiro badan uu shaqeeya aanay micno lahayn marka laga hadlo shaqada hal abuurka leh waxaan aaminsanahay in qof kasta uu maalintii 5 saacadood shaqayn karo agaasimo ludkii oo ka qayb qaadanayay dood mudooyinkan si joogta ah barta twitterka uga socotay oo lagaga hadlayay in shaqada la qabto xitaa habeenkii iyo maalmaha fasaxa toddobaadku ay wax badan ka kordhinayso shaqo badnaanta lagana maarmayo in uu guusha uu qofku hiigsanayaa uu gaadhin mid ka mid ah agaasimayaasha doodan aragtida ka dhiibanaya ayaa isagu taageersanaa in saacado dheeraad ah la shaqeeyo inta badan ee dadka adduunka waxaay wax ka bedelayaan waxay ahayd dadka shaqada ku dheeraaday laakiin agaasimo ludki isagoo aragtidiisa fariin uu doodaasi kaga qayb qaadanayay oo ahayd mararka keliya ee aan shaqadayda toddobaadkii ka badiya 4 saacadood waxaay u gantahay toddobaadkii 5 maalmood maalin kasta oo aan shaqeeyey 8 saacadood waa sida uu hadalka u dhigay waa marka aan arkay in aan xiise xaddhaafa u hayo shaqada waxaan u baahanahay 8 saacadood oo hurda ah qof kasta waa ila mid haddii uu qirsan yahay iyo haddii uu xaqirsan yahayba luudku waxa uu sheegay maalin kasta uu 8 saacadood oo keliya shaqeeyo kadibna aanu gurigiisa shaqo dheeraad ah una ku qaban marka laga reebo marmar iyo dhif maalin kasta 5 iyo barka galabnimo waxaan tagaa gurigayga ayaa uu yidhi luudkii ma aha bilyaneer keliya ee ku dooda inay muhiimo tahay in qofku waa habeenka seexda saacado hurda ku filan aasaasaha shirkadda amason ayaa isaguna si aada u taageersan in qofku aanu hurdada habeenka ku waayin shaqada jeff bezos ayaa mar uu sanadkii 2016 uu u warramayay shabakadda global ayaa waxa uu sheegay habeenkii oo uu helo 8 saacadood oo hurda ahi inay muhiimad weyn u leedahay waxaan ku dadaalaa inaan muhiimadda koowaad siiyo sidii aan habeenkii 8 saacadood oo hurdaa u heli lahaa sida lagu sheegay warbixin sanadeedka maalqabeenada adduunka waxay haystaan huntington $3.6 billion aynu intaasi kaga nimaadno xubnahaasi markana dhegaystayaal aynu ku nasanno mid ka mid ah heesaha subaxnimadani saaka aan idiin hayno eenu ku tala galnay in aanu idinmaqashino waa heesta sanadkan gudihiisa aynu ku guda jirno soo baxday waxaana qaadi doonaa fanaanka da'da yar ee Guule Simba waa heestiisa Jannadii Dunida
دهيري نعب كي قدرشا دهيق مستحي قدرقي دكسي الروح ذا درشي حادوشا من قلبي كي قدوشا دهيري نعب كي قدرشا دهيق مستحي قدرقي دكسي الروح ذا درشي حادوشا قلبي كي قدوشا عدي بالليو طيح نوري الضروري طيح تهرتي عبعدي بالليو طيح نوري الضروري طيح تهرتي وبحضر سانو دنيو دقي دعقو بيو جن الدنيا عدي بالليو طيح نوري الضروري طيح تهرتي عبعدي بالليو طيح نوري ضروري وضيت تهرتي وبحضر سنو دنيا ودقي هدع عدوك بيه وشن الدنيا دغني بكالي بلي قددو وهدية دايني بلي قددو وحلق دومركي بلي قددو الدكتوري دايع بلي قددو الدوا كل ذي بلي قددو دهي قددو ياب كله بليق الددو هدي دايني بليق الددو وحول كده مركي بليق الددو الدكتور دايا بليق الددو الدوا كله بليق الددو الدغدغ بليق الددو شوقي قدورة ديحش فرحة ديدة دوني دارة نولوشي دارة هاديقة حمسة حيقة دابا شوقي قدورة ديحش فرحة ديدة دوني الله دارة نولوشي دارة ديقة حمسة حيقة دابا دلكي هوي ربك دايي داني لدان دات عليي بتكون حمدي قدام مرسيدي بكون هسه نقدودها دلكي هوي ربك دايي داني لدان دات عليي دلكي هوي ربك دايي داني لدان دات عليي تكون حمدي قدام برسيدي تكون هيسو نقدودا دغدن ياب كالي بلي قددو هدية دايني بلي قددو وحول كدو مركي بلي قددو والدكتوري دايع بلي قددو الدوا كل ذي بلي قددو والدغدي بلي قددو دغنياب كلي بلي قددو هدية دايني بلي قددو وحل كدو مركي بلي قددو والدكتور دايا بلي قددو والدم كل ذي بلي قددو دي بلي قددو ayni intaasii kaga soo noqono heestaasi ee horo waxaynu ugu sii socon doonaa qodobada aanu barnaamijkeena subaxnimo aan idku hayne markana dhageystayaal waxaan idin hayaa dadka leh dabeecadaha soo socda ee aanu ka warami doonaa ma noqdaan kuwa guul ka gaadha shaqada iyo ganacsiga maadaama ay yihiin dabeecado qofka ka hor istaaga inuu nolosha horumar ka sameeyo waa naftaada qiimeyn ku sameysa oo haddii aad tumankan dabeecado qaar ka mid ah leedahay waa inaad bilowdaa sidii aad isaga reebi lahayd si aad noloshaada horumar uga gaadho waad hami weyn tahay waxaad leedahay gool aan caqli gal ahayn waxaad doonaysaa inaad samayso waxyaabo aan macquul ahayn ama aad u adag tani waxay noqonaysaa mid waqtiga ka qaada inta aad ku haminayso inaad gaadho waxyaabo aan suurtagal ahayn laba
قلدات که وحاد وارگ تا فشل حدی قف کلا اون سمعی وحیا و که اون اکسن میداد آدوجو آد سمعی نیست و وحاد سوارگ تا این آد فشل انتای سید و کلا واد قریس قلدات کجا آدوجو که بقنا یا این آد عیبودو متهید مت قلد کی سقیرتا و عشر ک قاتا صدح نفت آدوجو مقنع سنید خاصتا مرکع عتقال سمیسو کریسکو مقادید ای وحد ایدیس نفت هذا ای عدیگا او آلهاين کلسولی از وحکو قبطو مادام آن ادوگیس آمین سنین آفر وحد کبقتا خطرها و هدیه سمیسو وحیا و خطرها وحد کبقان اساین ادکو فشلنتو ولی با عدیگو کام مقنتهای کلسونی دی ادکو گولیس لعد زد رادی دایت چعشهای این ادکه دیراتو وحیا و خطرو کیمان کرد سیدا این ادگان عصی آورتو اما الولن ادکشو شن وحی کاغذ دگن تهای میدها کمر را حیستید این ادوح عصب برتو اما ادکشو لولن حیصله او ادوح عصب تیچابیسو مادام ای کاغذ دگن تهای این اد نتیچه گردو لح وحکست بقول کو بقول آیات چعشهای وحد تهای می چعل وحکست ایهیم بقول کیو بقول او هدی تاسیل وایو درمی یا این فشل ای تهای حوش ادو تدبا اومد که این کرتی دلیشا. مادام عتای قف آدو قیمی فکر ده عدد که کلی حدنا وحد تهای مید آن اقبالی کرین او آن واد که این کرین مرکل لگو سو چه دیر دلیل عمل دلیلو شقد عد قواتی. سیدید. داد که کلا شقیه اید عدد اسکسارتا. وحد دون ایسان قف کو سید عددگو وحو سمینی سو ای او سمیان. و هدیه آن وحو قبان سید عددون ایسو او لگه یابو مرک قار این آن معقول هین. اياد اي دي سا دادك كل شقيا تاني وحا اي كيني سا ان حليكي كالا دحي دادك كلي او اياد خوصو قد او نقضو مدليتا ساقال شقال هما قيب سيد ما داما ادوني سيد ان وحكستا بقول كيو بقول اي نقضان اسن مركانا اد كعبسي قبتو فشل كا ما امين سنيد دادك كلي ان اي شقال سيفي عانو قبان كران وحا ادوني سا ان وحكستا ادوغو ادوش او سارتو قدبك وقدن بيا وحاوي هاي طبان واد وستا ما داما دوني سين وحكستو لو قبتو سيهر سريعا اياد نقطة ميد وحسن ايا ما داما دامي سنتها ايناد بقول كيو بقول وحو قبتو اما اعلى الوحبا قبن تاني ايا كينيسا ايناد فشلانتو حبنتا ugu dambeysana dhageystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa muddo 15 daqiiqo ah maalin kasta hadii aad socoto ama si aad guuleysto waxay faa'iido u leedahay jirkeena hadaba faa'iidonkaasi waxay noo soo ururiyay halkan inagu soo jeedin doona saaxiibkay Ahmed Cabdi Cadiid Ahmed Guray hurda fiican waxay khubarada caafimaadku xaqiijiyeen in qofka oo hurdo fiican hela ay ka mid tahay arrimaha kor u qaada caafimaad wanaaga waxa la aaminsan yahay in saacadaha ugu fiican ee ay tahay inuu qofku seexdo in ay yihiin 8 saacadood sidoo kalena hurdada uu qofku seexdo ay u kala faa'iido badan tahay sida ay u kala tayo badan tahay hurdadiisu sida uu qofku u seexdo hurdo markaasi tayo badan waxyaabaha sida fiican uga caawin karana uu ka mid yahay socodka gaar ahaan noociisa talaabo dheereyska deganaashiyo nolosha casriga ka jirta adduunyada ayaaba alaaba kalifta in qofku si joogto ah ula kulmo duruufo iyo dhacdooyin ku abuura diiqad iyo culays nafsadeed oo joogta taasi oo raad xun ku yeelata caafimaadka maskaxda iyo jirka labadaba socodku waxa uu ka mid yahay hababka la xaqiijiyay in sida ugu markaasi dhaqsiyaha iyo waxtarka badan loogu dajin karo quluubta iyo dareenada nafsiga ah ee warwarku ka midka yahay jamciyada daweynta iyo marka daraasaynta warwarka iyo isku buuqa ee dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in socodka fudud oo 10 daqiiqo oo kaliya ahi uu caafimaadka nafsiga ah ku leeyahay saameyn la mid ah taa naftu ka heli karto jimicsi 45 daqiiqo socodku waxa uu jirka ka saaraa hormoonka cholesterolka loo yaqaan oo hadii uu jirka ku bato sababa diiqad iyo markaasi daal nafsiya wanaajinta caafimaadka maskaxda xeel dheerayaasha caafimaadku waxay xaqiijiyeen in socodku u fiican yahay caafimaadka maskaxda
علمي باريال كاترسان جامعة نيو ميكسيكو هايلاندس ايا يغونا باريطانو اي سميين كو غادي ان سعود كو كرديو برقشة دي غاقار يا مسكحدا تاسيو اه فايدة وين او عافماتك تشيرك يا مسكحدا با سي اسكو ميد اه مركاسي كرو غادا سيدو كلانا سعود كو وحاو كيلا ليا مسكحدا خطرت اه ان اي كودعان حانو ندا داوعا غارسيا غراشة يا مسكحدا واي كميديهين الشيمركا يولي من نوعية كلي او اساسا غاكينا كارچبين socodku waxa uu si weyn u caawiyaa yareynta xanuunka iyo kaarka badan gaar ahaan dhabarka iyo markaas qaybtiisa hoose waxa kale oo qofka ka caawiyaa in uu la noolaan karo xaaladaha si dhabar xanuunka xoojinta lafaha cilmi baarisyo kala duwan ayaa cadeeyay in socodku xoojiyo lafaha waxana la ogyahay in xanuunka lafaha burburku aanu ku dhicin lafaha marka ay awood leeyihiin isla markaana ay ka nabad galaan dhammaan dhibaatooyinka lafaha ku dhaca ee ay ka midka yihiin jabniinka naafanimada iyo wixii la mid ah habka ugu fiican ee qofku lafo awood badan oo caafimaad qaba ku heli karo ayaa khubarada caafimaadku sheegeen in ay tahay in uu sameeyo socod ama orod dalada caafimaadka lafaha ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in qofka oo socodka wada muddo ka badan 6 bilood ay hubaal tahay in uu helo raad togan oo caafimaad kaasi oo ay ugu horeeyso in ay lafihiisu xoogeystaan araga ayaa sidoo kale xoojiya cilmi baaris natiijadeeda laga fuliyay majalad ka faalota cilmiga neerfaha ayaa lagu ogaaday dadka sida joogtada ah ugu jimicsada hawo fiican in uu xoogeysto aragoodu saaxiibada oo waqti fiican la qaato socodku waxa uu ka mid yahay jimicsiyada ku fiican in wadar lagu sameeyo waxay khubaradu sheegeen in ay fiican tahay in qofku marmarka qaar kood kalidi socdo si uu u helo fursad uu maskaxda kaga faaruqin karo ama uu kaga baabin karo hamiga maadaama uu socodku ka mid yahay jimicsiyada wadarta lagu sameeyo waxay khubarada cilmiga bulshadu aaminsan yihiin in uu kor u qaado galaanka uu qofku bulshada u helayo iyo waliba sheeko wadaago ka mid ah arrimaha qofka ka dejiya culayska nafsiga sidaasi awgeed socodku waa jimicsi nafta ka dejinaya korna u qaadaya bulshawinimada qofka miisaan dhimis socodku waxa uu jirka ka gubaa kaloriyada oo haddii aanu jirku iska saarin dhiirigeliya korarka miisaanka dawo bilaa lacag ah jimicsiga guud ahaan iyo gaar ahaanba socodka waxa ay khubaradu ku tilmaameen in uu yahay dawo mucjisa sababta ay magacaasi ugu doorbideenna waa awoodda uu socodku u leeyahay in qofka uu ka ilaaliyo iyo khatarta xanuunada lala noolaado ee ay ka midka yihiin wadna xanuunka, dhiig furanka maskaxda ama dhiigga oo ka xidhma, macaanka noocisa labaad iyo noocyo kamid ah khatarta markaasi xanuunada halista ah ee jirka ku yimaada. Macnuhu ma aha in socodku dawo ka yahay xaaladahan aynu soo xusnay dhageystay, balse waa in qofka uu u noqon karo ka hortag ama wax ka difaaca in uu u adkaysto xaaladaha xanuunadaasi aynu soo sheegnay. Inta sina waxaynu ugu dhan barnaamijkeena subaxnimo barnaamijkan kun la mid ah 27 ka soo socda aynu ku kulmi doono dhageystayaal waxa soo jeedintiisa ay galay qaybtay Faisal Ahmed Hussein iyo Saad Ahmed Aydid iyo Ahmed Guray iyo anigu ah Maxamed Amin Cabdiqaan Hussein dhamaantay dhageystayaal waxaan idinku dhaafinaa heesta Samir Maxamed Farax iyo Ruqay Cabdi عدد بعد كي
Adigon,
بالماري حبيريس تحاوري تراني يقو بالماري سبريد وايون هذه قنكا بداي هذه قنكا بداي هذه قنكا بداي هذه قنكا بداي تحاوري تناري قبال ماري أحبيري استحاوري تناري قبال ماري سبريد وايون هذه قنكا داي هذه قنكا داي هذه قنكا داي هذه قنكا داي سامر سامر منو بير أدقيا على فكونا مبغدان صوبة إذا انغبي عاو كما أكسو عاو كما أكسو عاو كما أكسو عاو كما